ملحمستهي ويناي قعانتا ديبعسان كتومي جيري قاعيقا صوبالدنا اي كوة الراحيسان جرتي عبد الناصر معلن عيديد ايا قيلا داني كصوياني مقالة هرقيسة عاسمة دا سومالي لان ايو مدوين كيو قدن بيسيكو حانون صنع وحانا وويدي اي شعبك سومالي لان ايو كان صوماليات بسوالة ان اي جوابوهن ورئيسي وسيي ميد كميدة تيفية دا لقالي ايهي سومالي لان ايا وحا وكوشاق اي دروف هداقو ويمن كاكوكو دكرو عبد الناصر معلن عيديد ايا فرهيمك لدوان ديري فرهين تاوقوها الرئيسان اوحو ديري حكومة دا سومالي لان او شاقا ينتي وحانوسان ايا ينا يكاقو يسي قيب كميدة العاكتي مشهر كاهيد اي سينجرتي فرهين اوحو ديري فنانين تي او معلن كامولا حمايستاها او هاكو واسي او شاقا ينا يكاسو هرواريين انتي وحانوسان ايا مركا لغار ريبو ينا نصوب وغضي halka uu fariinta ugu dambaysay ee hadalkiisu xambaarsanaana uu dhexdhigay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ba meel kasta oo ay joogeen waxana dushiisa laga dheehanayay mulaxmaystaha kan weyn ee inta badan lagu soo raaxaystay gacantiisa duruf si xun u farasaartay iyo waliba xanuun dhawaan ayuun bay ahayd markii ay baraha bulshada soo gashay inuu geeriyooday Cabdinaasir Macallin Caydi taasi oo markii dambe been noqotay waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo kii ay bahwadaagta ahaayeen ba ka tabanaya Cabdinaasir Macallin Caydi in ay hakradeen mudnaantii uu lahaa inaan la siinayo hadalkiisa laga dhexdhansanayay sidoo oo kale fariinta kale ee hadalka laga soo dhex saari karo Cabdinaasir Macallin Caydi ayaa waxa ay tahay dawladda Soomaaliland oo shacabkeeda ka tirsan yahay sidoo kalena uu yahay fanaan caan ah oo soo tababaray jiilal badan oo qaranka Soomaaliland ku intifaacay inay wax u qabato xanuunkiisa gacan ka geysato waxa uu sheegay dhawaan inuu u socdo magaalada Qaahiro oo uu doonayo xanuunkiisa inuu kaga soo qoosto garabna u baahan yahay sida oo kale Cabdinaasir Macallin Caydi waxa uu sheegay caruurtiisu inaanay wax ay cunto haysan gurigana lagu leeyahay kiradiisa warwarka ugu weyn arrinta ku haysa ay taatahay oo aanu habeen iyo maalin ka jiifsan isaga oo xanuunsanaya fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo oo kale fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa fariinta uu diray waxa ay ahayd inuu garab istaag uga baahan yahay iyo inaanay xanuunka ku keliyeen ugu dambeyntii Cabdinaasir Macallin Caydi ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo wax taraysa inay ugu soo diri karto akoonkiisa kaasina uu caawa yahay mid madhan oo waxa iyagu ku soo ridaan mooye aanay waxba ugu jirin waqtigan xaadirka dadka dhiirigelinta iyo qarannimada u soo adeega ee ay fanaaniintuna ka mid yihiin ayaa dayac iyo darxumo ugu dhinta aakhirka dhulka Soomaalida tani oo ayna dhaga jalaqsan ku maqlin shacabka iyo dawladda halkaasi ka jirta midina Cabdinaasir Macallin Caydi oo ah macallin dhinaca cuudka ah iyo sidoo kale mulla xamaysta heesa ayaa waxa uu leeyahay daran yahay xanuunkaasi ka weeraray sambabada iyadoo uu qaylodhaantii ugu dambeysay u soo diray shacabka Soomaaliyeed iyo dawladaha dhulka Soomaalida waxana uu sugayay in hiil iyo hoo ay isla garab taagaan bulshada Soomaaliyeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed